goobaha waxbarashada iyo xarumaha ganacsiga ee magaalooyinka waaweyn ee dalka kenya ayaa maanta xidhan iyadoo laga cabsi qabo rabshado ka dhashay dibadbaxa uu ku baaqay hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi siyaasigan uomar raysal wasaare ka noqday kenya ayaa doonayay in xukuumadu wax ka qabato sixirbarka taabtay guud ahaan shacabka dalka iyo in meesha laga saaro canshuur kordhinta ay sameysay dowlada uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne william ruuti taliyaha booliska wadankaasi kenya ayaa sharci darro ku tilmaamay dibadbaxa وكباقي باقي معارض كودا صديق على عيد برشتى في هرقيسة